yanda kan benim ve bir yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş, büyük, küçük, kaynar. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya iner. Doğru da Türkiye ve sahip yeni kuvvet. Ve velalihe inne labat. Waana u hambalyeynaya meel kastay joogaan doorashadooda ay ku guuleysteen marka ahamiyad weyn u leedahay turkigu waa walaalaheen waa kuwa inoo soo gurmaday saan horu sheegay horumarka dowladnimada iyo sida dimuqraadiyadda nadiifka ah ee loogu runtii loogu soo baxay maalintii 15-kii July ee dadka Soomaaliyeed duruus weyn bay ka faa'iideen waa maalin runtii ku astaysan maalintii dimuqraadiyadda loo hiliyey dadka Soomaaliyeed waxay ka baran karaan qiimaha ay leedahay dimuqraadiyaddu sidoo kale waxay ka baran karaan qiimaha ay leedahay isku duubnida iyo inay dadku dantooda meel uga soo wada jeedaan dowladnimadooda wada waardiyeystaan haddaan dowladnimada uusan shacbigu waardiyeynin oo aan dadku waardiyeynin dowladda ma jiri karto marka dowladda jiritaankeedu waa in shacbigu taageersan yahay difaaco haddii khatar timaadana shacbigu inuu awood u leeyahay inuu dhaho maya marka taas runtii duruus fiican baan ka barannay waxaana ku soconnaa insha allahu tacaala dadka soomaaliyeed inay noqdaan dabcan dadka soomaaliyeed waxay ahaayen dadkii ugu horreeyay dimuqraadiyad sameeyey afrika ayay ahaayeen haddana insha allahu tacaala duruustaas waxaan ka baran doonaa wax kaloo fara badan mandery baarlamaanka federaalka soomaaliyeed ka mid tahay fursadan adigoo haysta maxaad marka shacabka soomaaliyeed dabcan shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay ayagoo anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan oo ah munaasabad laga hortagay inqilaab mugdi ah la muujiyey rabitaanka shacbiga shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladnimada iyo sida loo difaaco iyo sida ay shucuubtu ugu midoobaan dantooda iyo maslaxadooda waxaa daliil u ah waxay shacbiga Turkigu ay sameeyeen 15-kii July taas marka waxaan leenahay annaga waxaan nahay dad islaam ah waxaan nahay dad runtii dhibaatooyin badan soo maray waddada kaliya oo noo furan maanta oo aan aqbali karno waa is-aqbalaasho waa is-aqbalid waa inaan dowladnimada garab siinaa ishortaag isgarab taagnaa wax alla wixii dowladnimada khatar ku ahna waa inaan dhahnaa maya sida ay shacbiga Turkigu u dhaheen maya inqilaabkii annaga dowladdeennu waa curdin marxalad adag ayay hadda maraysaa dagaallo ayay kula jirtaa khawaarijta dagaallo ayaa lagula jiraa musuqmaasuqa iyo maaragta corruptionka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed inay garab istaagaan inay dowladnimada garab istaagaan inay cadaaladda u hiiliyaan inay xumaha meel uga soo wada jeestaan khawaarijtana dalkooda inay ka saaraan sidaasaan ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad iyo aad waqtigiisa u geliyey in dalka laga xoreeyo cadowga shacbiga Soomaaliyeed fursad bay u tahay inay maanta haystaan madaxweyne u taagan habeenya maalin inuu dalka ka xoreeyo khawaarij haddaan maanta la garab istaagin xaaladdaasi halis bay noqonaysaa marka waxaan leenahay dhammaanteen aan isuda garab taagno aan dalkeenna ku xorayno nabadiidka sidoo kale maamul xumada iyo cadaalad darrada iyo boobka hantidana waa inaan meel uga soo wada jeesanaa oo aan dhahno maya waa inaan dhahnaa maya no more in dadka xoolihiisa la boobo waqti kale ma harin xoolo kaloo la boobo ma jiraan intii hore ha noogu ekaato ayadana xisaab baa la daba socdaa maanta waxaan gelaynaa weji cusub iyo beej cusub dowlad horumar dimuqraadiyad nabadgelyo iyo dowlad wanaag wallaahi shacabka soomaaliyeed waxaan ku baaqi lahaa inay meel ugu soo wareejistaan dalkooda ismooda meel ugu soo wareejistaan waddanka xasiliintiisa inay meel ugu soo wareejistaan dagaalka muurka sida al-shabaab inay midoobaan isku joogitaan turkiga waxay ka mid ahayd dowladdii hadabada bilowday muddo 2 sano ah dalkeeda mudo marti gelinayay haddana wada shaqeyn dhow ayaa naga dhacay waa arrimahaas ku saabsan